ciidamada s c khaatuma oo soo bandhigay hub laga leeyahay dalka jabuuti ee loo adeegsaday duqaymihii magaalada laasxanood maamulka khaatuma staite oo dacwad caalamiya ka gudbinaya dalka jabuuti oo lagu helay caddeymaha hubkii lagu duqayn jiray magaalada laasxanood xilli hubkii ugu badnaa duqaymaha iyo qaraxyo waaweyn laga soo saaray dhulka goojacadde dagaalyaanadii ugu badnaa kooxda al-shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda la taliyaha madaxweyne xasan sheikh oo shaaciyey tirada hoggaamiyaal ka mid a kooxdan isku dhiibtay ciidamada dowladda madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed oo jawaab culus ka soo saaray ciidamaha furumaha hore ka soo baxay xilli uu sheegay inaana laga aamusi karin kaladaadka jira ee sababay weerarkii coos weyne ra-iisul wasaarihii hore ee dalka cumar cabdirashiid oo ku baaqay in loo midoobo arrin dalka uusan horay uga socon karin xildhibaan cabdishakuur cali mire oo si adag uga hadlay weerarkii coos weyne isagoo sheegay in xildhibaan walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay badbaadinta jiritaanka ciidanka qodobadaasiiyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa <imitation> brahm jawureedkeena daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laigtabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliya baraha bulshada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa ka bilowday baaritaano xooggan oo lagu sameynaya aagagii kala duwanaa ee ciidamada maamulka somaalilan gaar ahaan waxaa si gaara baaritaano xooggan loogu sameeyey aagagii kala duwanaa ciidamada e maamulka somalilan gaar ahaan aagga goojacadde waxaana halkaasi laga soo saaray hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale qaraxyo ka mid ahaa kuwii somalilan ay halkaasi ku aastay baaritaanada lagu sameynaya hubkii madaafiicda iyo qaraxyo halkaasi looga cabsi qabay ayaa bilaabatay saacadihii lasoo dhaafay waxaana durbaba la helay caddeymo muujinaya hub culus ee duqeymaha kaasi oo laga leeyahay dalka jabuuti halka horay qeybo ka mid a hubkaasi oo ku burburay duqeymihii magaalada laascaanood gacanta loogu dhigay sanaadiiq ka mid ahaa sanduuqyo laga soo daabulay dalka jabuuti ayaa laga soo saaray dhulka aagagii gojacade kuwaasi oo laga leeyahay dalka jabuuti rasaasta iyo sidoo kale sanduuqyadaba waxaa laga helay astaamo iyo sidoo kale nambaro lagu yaqaano hubka iyo astaamaha ciidamada dalka jabuuti ciidamada sc khaatum ayaana soo bandhigay hubkan culus ee duqeymaha kuwaasi oo qeybka ahaa madaafiic lagu garaaci jiray magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool horay maamulka c c -si khaatuma iyo garaadada dhaqanka ayaa ugu eedeeyey madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo dalkaasiba inay ku lug leeyihiinna duqaymihii iyo dagaaladii cusla ee ka dhici jiray magaalada laascanood iyo sidoo kale aagageeda kala duwan muddo kadib waxaa gooja cade gacanta ku dhigay ciidamada c c khaatum oo xilligan ka bilaabay baaritaano culus waxaana durbaba la helayaa hubkan culus oo ku kahydsanaa aagga goojacadde kuwaasi o ay ka carareen ciidamadii maamulka somalilan ee halkaasi laga saaray waxaana saraakiil sarsare oo aan la hadalnay ay sheegeen in hubkanay yihiin kuwo si gaara baaritaana loogu sii samaynayo xilligii ay halkan soo gaareen iyo sidoo kale mas-uuliyiin si gaar a uga dambeeyey in ay soo gaaraan halkaasi maamulka s c khaatum ayaa diyaarinaya dacwad caalamiya oo laga gudbinayo -e -da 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 dalka lagu magacaabo jabuuti oo ku lug lahaa duqeynta barakicinta iyo xasuuqa dadka shacabka ahaa ee magaalada laascaanood kuwaasi oo qeybka ahaa madaafiicdii cusleed ee lagu garaacay halkaasi horey waxaa loo helay qeybo ka mid ahaa madaafiicda oo laga helay astaanta iyo nambarada hubka ciidamada dalka jabuuti halka sidoo kale la helay sanaadiiqdii lagu soo daabulay iyo sidoo kale qeybo ka mida madaafiicdaasi aagaga kala duwan ee goja cadde weli waxaa halkaasi ka soconayaa baaritaano xooggan oo lagu samaynayo aagagii kala duwanaa xili wararka halkaasi laga helaya ay sheegayaan in sidoo kale laga soo saaray qaraxyo waaweyn iyo madaafiic ay halkaasi ku aaseen ciidamada maamulka somalilan hoobkan iyo madaafiicdan ayay ciidamada maamulka somaalilan doonayeen in ay ku duqeeyaan magaalada laascaanood haddii ay halkaasi ku sii sugnaadaan balse waxaa toddobaadkii hore halkaasi ka saaray ciidamada s c khaatumo iyagoo dagaalkii ugu xoogganaa ku qaaday agaga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood dagaal aana wakhti dheer qaadaninna waxaa xilli horeba halkaasi laga saaray ciidamadii ugu badnaa ee maamulka somaalilan waxaana gacanta ku dhigay aagagii ugu badnaa ciidamada s c khatumo dhanka kaleetana madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed ayaa si adag uga hadlay weerarkii coosweyn oo ay ku baxeen saraakiil iyo askar badan kaasi oo la sheegay in ay ku timid tale xumada mas-uuliyiinta qaar waxa uu sheegay inaana laga sii aamusnaan karin qaladaadka jira ee sababay dhibaatada ku dhacday ciidamada qaarkiis ayna tahay in mas-uuliyaddeeda ay e qaataan dadka ay e qusayso mas-uuliyaddiisa waa in dadka ay e qusayso qaataan ama waa in ay e la yimaadaan istaraatiijiyad iyo qorsho ka duwan midkii hore geesiyaasha dhiiggooda huray marna ma aqbalayno inay dayacmaan cidna ugama heebeysanayno inaan difaacno xuquuqdooda ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed oo ku qoray qoraalkan boggiisa facebookga maanta sidoo kale waxa uu cadeeyey in si buuxda uu u garab taagan yahay dagaalka ciidamadah qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka ay kula jiraan kooxda al-shabaab mowqifkeenna ku aadan la dagaalanka kooxda al-shabaab waa mid soo jireena oo aan marnaba isbedelin xilli kasta iyo marxalad walba ayuu mar kale yiri qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed sheekh shariif ayaa waxaa kale ou dalbaday in aanan la marin habaabin dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab islamarkaana la siyaasadayn si mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aana lagu mashquulin waxyaabo aanan waxba soo kordhinayn sida uu hadalka u dhigay hadalka shariif ayaa imaanaya ka gadaal markii madaxdii hore ee dalka ay saacadihii lasoo dhaafay ku baaqeen in la taageero dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab xilli xiisad culus iay ka dhalatay weerarkii u dambeeyey ee lagu laayey askar badan oo la sheegay inay ku timid tale xumada mas-uuliyiinta qaar hogaamisacdamada xooga daka dhanka kaleetana wasiirkii hore ee amniga soomaaliya oo hadda ah la taliyaha ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka sidoo kalena ah agaasimaha xarunta qaran ee tubsan cabdulaahi maxamed nuur ayaa ciidamada qaranka la wadaagay tirada dagaalyahanada isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ka yimid dhanka kooxda al-shabaab agaasime cabdulaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ciidanka kula hadashay furimaha dagaalka ee gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegay in horjoogayaal iyo dagaalyahano ka mid a kooxda al-shabaab ay kasoo goosteen tobankii ceshe ee u dambeysay inay ku dhow yihiin laba boqol oo ka mid a dagaalyahanada kooxdaasi intii aad howlgalka ku jirteen tobankii ceshe ee u dambeysay waxaa isu soo dhiibay kooxda al-shabaab dhallinyaro aad u badan oo gaaraysa ilaa iyo laba boqol ayuu yidhi cabdulaahi maxamed nuur ayaa intaasi ku daray in hogaamiyeyaashii kooxda ay bilaabeen inay isa soo dhiibaan maadaama aysan jirin sabab ay ku sii dagaalamaan wuxuu sidoo kale ciidamada ugu laab qaboojiyey inay kooxda al-shabaaba laga saaray goobihii ugu badnaa xilliganna ay niyaddooda aad u xun tahay taasi oo macquul ah in so liban, ay isusoo wada dhiibaan sida uu hadalka u dhigay dadka aad la dagaalamaysaan ma garanayaan waxa ay u dagaalamaan oo waa ogtihiin inay ku socdaan waddo qaldan ayuu yidhi xilli uu la hadlayay ciidamada sidoo kale agaasimahan ayaa sheegay in xafiiskiisa uu waajib ka saaran yahay in qof kasta oo la xaqiijiyo inuu ka soo haray fikirkii kooxda al-shabaab ay u sameeyaan dhaqal celin si loogu soo celiyo bulshada isaga oo fikirkaasi ka tanaasulay dhanka kaleetana ra-isul wasaarihii hore ee dalka cumar cabdirashiid cali sharmaake oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ayaa soo saaray baaq cusub cumar cabdirashiid ayaa ku baaqay in ciidamadaha dowladda federaalka lagu taageero dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab xilli dhowaan uu bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee looga saaraya qeybo ka mid a gobollada dalka cumar cabdirashiid ayaa wuxuu intaasi ku daray in dib u habeyn xooggan lagu sameeyey xeeladaha iyo ciidamada in ay tahay lagama maarmaan laakiin waxauu sheegay in sidoo kale loo qiro shaqada wanaagsan oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka hayaan difaaca madaniga ay ka qabteen dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab sidoo kale waxaa uu ka dhawaajiyey in dalka uusan horay u socon karin haddii aanaa la soo afjarin kooxaha ka dagaalama dalka sida al-shabaab sidaa daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay in shacabka ay sii wadaan taageerada ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira kooxda al-shabaab si kastaba dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab ayaa si dardar leh ku socda iyadoo madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud ou dhuusamareeb u saldhiigtay dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab si loo bilaabo wejiga xiga oo qeyb ay ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska ah